madaxtooyada soomaaliya ayaa shaacisay waqtiga uu furmayo shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada madaxtooyada soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay waqtiga uu furmayo shirka dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka cagaasimaha warfaafinta cabdinuur maxamed axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa twitterka ayaa sheegay in shirka maamulada dalka iyo dowladda dhexe uu maalinta khamiista ah oy taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar ka furmi doono madaxtooyada soomaaliya agaasime cabdinuur ayaa sheegay in shirkaas lagu dhammaystiri doono hanaanka doorashooyinka dalka sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in qodobadii ka soo baxay shirkii dhuusamareeb 3 ay asal u noqon doonaan shirka dhowaan u furmaya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dhowaan ayay ahayd markii madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ay isku fahmeen in shir kale loo qabto dhammaan maamul goboleedyada si loo gaaro go'aan loo dhan yahay oo ku saabsan qaabka ay noqonayso doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo haddaba hadalkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu dhanka kale ku soo aadaya iyadoo qoorqoor lafta gareen iyo waare ay ku kulmayaan magaalada Baydhabo madaxweynayaasha galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kariye qoorqoor iyo Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta tagay magaalada Baydhabo oo kulan wadatashi ah ay kula yeelan doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Casiis lafta gareen saddexda mas'uul ayaa ka hadli doona waxa ay ka yeeli doonaan xasuumaadda kaga timaada Muqdisho ah inay ku soo biiraan shirka farmaajo Axmed Madobe iyo Saciidani Axmed Madobe iyo Dani ayaa shuruud ka dhigay in shirka Muqdisho ay ku soo biiraan qoorqoor lafta gareen iyo waare si heshiis buuxa oo loo dhan yahay looga gaaro arrimaha doorashada taasi oo madaxtooyada Soomaaliya ay aqbashay sidoo kale beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii saddexda madaxweyne goboleed ee maqan ay u imaan lahaayeen Muqdisho qoorqoor waare iyo lafta gareen waxa haysata laba daran mid dooro oo kale ah in Muqdisho ay yimaadaan oo ay aqbalaan in heshiiska dhuusamareeb 3 uusan waxba ka jirin iyo inay diidaan oo ay noqdaan caqabad cusub oo hortaagan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashada saddexdan madaxweyne goboleed ee ku xiran dowladda Soomaaliya ayaa haddii ay Muqdisho yimaadaan oo ay aqbalaan shuruudda Dani iyo Axmed Madobe ayuu ekaan doonaan kuwa ay ka saameen iyo miisaan culus yihiin Dani iyo Madobe oo markii horeba galay heshiis ay ogyihiin in uusan meel gaari doonin sidoo kale haddii ay diidaan waxay noqon doonaan caqabad cusub waxaana ay wajihi doonaan cadaadiska beesha caalamka oo ka go'an tahay in heshiis lagu gaaro magaalada Muqdisho geesta kalena muxuu madaxweyne farmaajo uga joojiyey maamul goboleedyada lacagtii kabka ee bangiga adduunka waxaa sii kordhaya su'aalaha ka dhashay tallaabo uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ku joojiyey lacagtii ugu horeysay ee bangiga adduunka u siiyey Soomaaliya kabka miisaaniyadda kadib markii lagu heshiiyey qaabka loo qaybiyey lacagtaasi shir magaalada Muqdisho ku dhexmaray wasiirada maaliyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ka dhacay Muqdisho 11 ilaa 12 Agoosto ayaa la isla gartay in qaab lagu qanacsan yahay loo qaybiyey deeqda kabka miisaaniyadda ee bangiga adduunka ka timid waxaana markii dambe lacagtan inteeda badan loo qoondeeyey sida soo socota dowladda federaalka Soomaaliya 19 milyan ayaa loo qoondeeyey Soomaaliland 11 Puntland 9 Galmudug 4 Koonfur Galbeed 3 Jubbaland 3 Hirshabeelle 3 gobolka Banaadirna 3 milyan madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu hakiyay lacagtan isagoo sida xogta lagu helay sheegay in qaabka lacagta loo qaybiyay ay qaldan tahay waxaana si gaar ah farta loogu fiiqay saamiga loo qoondeeyay Soomaaliland iyo Puntland iyadoo madaxweynuhu uu ku adkaystay in dib loogu noqonayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa shaaciyay horaantii bishii Maarso in lacag dhan 45 milyan oo dollarka Mareykanka uu si toos ah bangiga adduunka ku shubay bangiga dhexe ee Soomaaliya taasoo ahayd kabka miisaaniyadda dowladda madaxweynaha Puntland oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in lacagta kabka miisaaniyadda dowladda oo loogu talagalay in loo qaybiyo maamul goboleedyada ay ku xiran tahay bangiga dhexe ee Muqdisho ayna su'aalo badan iska weydiinayaan dalalkii deeqdaas bixiyay waxaanu ka digay in arintaasi halis ay ku noqon karto barnaamijka dhinacafinta ee muddada dheer socday waxaan aad u rajaynayaa deeqaha dhaqaalaha ee dalka ka soo gala inaan la curyaamin waxaan rabaa maanta inaan halka sheego waxaad ogtihiin muddo badan dhinacafis ayaa dalka ka socotay deynta la cafinayay waxay lahayd procedure waxa ay markii ugu horeysay ku guuleysatay dowladda Soomaaliya in la helo budget support runtii bangiga adduunka uu Soomaaliya soo gaarsiiyo loo qaybiyey istaadiyada arrintaas waxaan rajaynayaa wasaaradda maaliyaddu ma rabo inaan wax badan halka sheego laakiin waxaan rabaa inaan bulshada u sheego lacagihii loogu talagalay budget support-ka ee dalka soo gala ee loogu talagalay inay istaadiyada gaaraan inay halka ku xanniban yihiin iyadoo lacagtii oo dhan ay bangiga dhexe halka taalo wasaaradda maaliyadda waxaan rajaynayaa si hoosa marar badan mas-uuliyiinta wasaaradda ugu sheegeen ee istaadiyada lacagahaas waxay halis ku noqon doontaa nidaamkii muddada laga soo shaqeynayay in mar labaad aaminkiina laga baxo marka waxaan rajaynayaa sida loo aaminay
hay'adaha maaliga ah ee heer federaal iyo heer state in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo in halka turxaan ka timaado. Waa dhici kartaa in arrimo farsamo ee mararka qaarkood hakad u galaan, laakiin anigu inta aan ka warqabo farsamo lacag in loo transfer gareeyo hadda jirta ma jirto. Waxaan rajaynayaa arintaas in wasaaradda maaliyadda ee heer federaal ay xil gaar iska saarto oo ay arintaas sida ugu habboon sidii loogu talagalay ay u bixiso, maxaa yeelay hay'adihii iyo dowladihii waxaan ka soo shaqeeyey runtii aad bay noo weydiiyeen, wayna ka xun yihiin inay saas dhacdo. waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed khaladaad ay ka yimid hadda kadib inuu nidaamkooda dowladeed uu dhaawac gaarsiin. waxaan ka mahad celinayaa runtii guud ahaan muddadii hadda aan Muqdisho joogay, dowladda federaalka ah, heer wasiir iyo heer xildhibaano, iyo shacabka magaalada Muqdishoba runtii sida diiranayd iyo habsamada lahayd muddadii aan joognay, ee runtii noo marxabeeyeen iyo noola wadaageen dareenada siyaasiga ee jirta. waxaan u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan rajaynayaa doorasho waqtigeeda ku dhacda oo si nabdoon ku dhacda oo laysla ogol yahay oo dalka horumarka siyaasadeed ee hore u soo socday wax ku darta. dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Saciid Deni si kulul ayuu u weeraray natiijada imtixaanka dowladda ee dugsiyada sare ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, isagoo weerar ku qaaday wasiirka waxbarashada ee xilka sii haya Cabdulahi Goodax Barre. Deni oo khudbadiisa bilaha ee xaaladda Puntland ka jeediyey magaalada Muqdisho oo uu ku sugan yahay ayaa difaacay in Puntland ay iska diiday ka mid noqoshada imtixaanka guud ee dowladda marka loo eego sida ay noqotay natiijadii ka soo baxday imtixaankii dowladda ee 2020. waxa uu tilmaamay in Muqdisho ay ka mid tahay meelaha ugu tayada badan dhanka waxbarashada, isla markaana aysan ahayn wax la aqbali karo natiijada hooseysa oo ay keeneen ardayda Muqdisho. maalmihii u dambeeyey natiijo saxa inay nahayn baan anigu u malaynayaa. waxaa marka meesha imaan kara waxa weeye sida loo saxay ayaa eedu ka imaan kartaa. marka waxaan rajaynayaa iyada oo ardayda Soomaaliyeed oo dhan ay habboon tahay marxaladan inay natiijo fiican keenaan, maadaama muddo badan ay soo halgamayeen, wax soo baranayeen. weliba waxaa la rabaa marka xaaladaha kan oo kale dhacaan adduunka dhan ka dhacday. waxaa jira hadda COVID-19 markuu dhacay, iskuulaadkii dhan waa la xiray, ardada xoogooda evaluation baa lagu sameeyey. marka la fiiriyo imtixaamadooda horeto, waxaa loo qiimeeyey performancigooda horeto oo darajooyinka lagu siiyey, wadamo badan methodologygaasi qaateen. marka in Soomaaliya oo maanta u baahan ardagii oo runtii dowladda in uu dowladdu ay ardaga wax siiso oo tacliintiisa siiso iska badaaye iskuulada ama dowladaha ahaadaan ama baraafada hayaan waalidiintu iyagaa lacag ku bixiya. xaqiiqada jirta waa saas. ardada iskuulaadku waxay ku socdaan ama dowladdu barka hadhiso gacanta ku hayso, fiiga ardada ay bixiyaan ayaa saldhig u ah, kab waa jira. marka ardagii isaga kharashkiisa la baxayay, dadaalka badan bixinayay, in natiijo uusan ku farxin ay soo baxdo waxa ay keenaysaa nidaamka maamulka ee wasaaradda u dhisan yahay in wax lagu noqdo weeye. waxaan ugu baaqayaa maalin dhaweed ku faraxsanahay in maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir uu ku wareejiyeen gobolka Banaadir. waxaan rajaynayaa gobol walba tacliintiisa in lagu wareejiyo oo tacliintiisu iyaga ay maamulaan state walba, performanciga iyo kormeerka iyo kor uqaadida manhajka waa wax mar walba laga sugaayo madaxda dowladda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer state. haddii la rabo in manaahijta la mideeyo, hab kale oo loo maamulaa jirto loo mideeyo, waxbaridda iyo manaahijta mideyntooda iyo imtixaanka qaadida iyo shahaadisiinta dadku waa inay kala bartaan. marka waxaan aada u rajaynaynaa in loo dhaga nuglaado nidaamka federaalismka ee dalku qaatay kelmadda ah imtixaan centralized ah oo macalin aan war u haynin waxa ka socda jubada hoose ama jubada dhexe ama gedo ama degaano aysan gacantaba ku hayn oo shabaab hayo inay dhahaan imtixaabaan ka soo qaadno saxnay oo darajooyinkaasaa la baxshay. runtii waa arrin ku ah shacabka Soomaaliyeed in loo sheego ceeb ku ah weeye. wixii aan jirin in dadka loo sheego ma rabo. waxaan rabaa dowladda iyadoo mararka qaarkood jecel in ay dalka oo dhan xukunto sida ay jeceshahay waa ay gaari doontaa, laakiin waxaan rabaa mar walba dadkeeda inay xaqiiqada kula noolaato, khaasatan dhinaca tacliinta iyo adeegyada bulshada oo 90% iyo ka badan dowladaha ama heer federaal ha noqdaan ama heer state ahaana aan gacanteena ku jirin. Puntland baa ugu fiican, waxay ku salaysan yihiin taageerada
نقطتي ما ده هي ده عالمي جا يدك بالشدقة وحكيمة ميزانية الدولة بنتلان عشرة وقوق هذا أنت كجارت أب أقوى أنت حقيقة مرق الله هذا ما لها كلام ما بجرام بس إذا أنك ورقبه مرق واحد رجينا يا الرماس إن على سياسيين لنا على تعليمته لنا عكلنا وركي وجود بي دقال كده عيدك مد بلعت دقاليها نأده بيسان وكثير سن شباب أي ساك وبرجي ورر علوس كقادي دق مد بلعت قبل كشبه الله وسي عني ساعات قوبا لو رجين قيبة كمدة دق مداسي دت كدقن بلعت أي نوشجي إن شباب دور جهاي كسو قلين دق مد بلعت وحني جوده أسو قلين دق مدا كان دقال لمين مد قوبا حافظ دوره أو كثير سن بلعت ورك صباح الشباب يكشجن إني لو رجين حرمها معمولك يصدق بولس كدق مد بلعت وحني سدوك شكتين إن حبسك بلعادي أي كسي داين محابيسكو حرنيدا عيد مدى الدولة دايا لغو سوارمي إن مركي دنبه دقال رغال عليسا أي كسو قادين دق مدى بلعادي سلمركان أي لو رغين عانا دق مدى السقبحي دقال يهان ندي هو بيسنا شباب إهل كاسي سوار ري قدوم يهد دق مدى بلعادي يا شغي إن شباب أي كسارين دق مدى بلعاد أي نكسي دحرين أيان بيرها أحنو حسي إن قسار حوغن إيه جب أي غارسيان أرقك حسد قصار سوق جري دمشي دواع ايا كد شي دغالكا وحنا حالده هدا اي موقته مد حوغا حاصلون وحنا حافظه دغمد لوو اركيا عيدمد دولتا.